waxaa maanta magaalada muqdisho aas qaran lagu sameeyay gudoomiye hore ee gobolka banaadir ahaana duqii hore ee magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisu ku dhowaan dalka qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka banaadir saaki waabarigii hore ayaa diyaarad siday waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee aadan cad iyadoo salaadii janaasada lagula tukaday barxad ku taala garoonka diyaaradaha ee aadan cad ee magaalada muqdisho qabuuraha xarunta dugsiga tababarka ee jeneraal kahiya ekis iskuul bolisi ee magaalada muqdisho ayaa lagu aasay waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole iyo weliba maamulka gobolka banaadir ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa shacabka soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir wuxuuna sidoo kale alle ugu baryay inuu jannatul firdowse ka waraabiyo aaska qaran ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay waxaan marka ugu horreysaa tacsiid u dirayaa allah u naxariisto walaalkeen cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso oo ahaa qof qaali ah waxaan doonayaa inaan tacsiid u diro dhammaan shacbiinaha soomaaliyeed qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan ay naga siiyo allaha u naxariisto ilaahay su-aasha ha u fududeeyo cabdiraxmaan waxa uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintiia ay ka nabad galeen shaqsi karaamo leh buu ahaa qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiir dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo saaxiibtinimo oo wada shaqayneed hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda ku gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho ahaaba qof aada iyo aada sharaf leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa waxaan ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto su-aasha u fududeeyo jannatul firdowsina keyga cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa wuxuu waqti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo degganaansho dalkiisa ka islaaxaan magaaladiisa ka islaaxaan xamar wuu guntaday naftiisu u huray aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto taa markhaati baynu ka wada ahayn waa uga mara kacaynaa waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo inteenna kale oo ummadda soomaaliyeed ah mas-uuliyiinta ah dowlad iyo shicibba waa in tacabkii iyo shaqadii uu ahayay aan sii labanlaabnaa suurtogelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda magaalada xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno qof waloo soomaaliyeedba ku noolaan karayo niyadda iyo nabdigaba siin karaayo waxaynu ku soo gootayeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne farmaajo ku baaqay in saddex cisho kadib baroordiig qaran loo sameeyo kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha ra-iisul wasaaraha asxaabta ehelka qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan leeyahay ilaahay walaalkeen ha u naxariisto waxay nooga aadan oo keliya in aynu u ducayno waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro waxaan ka codsanaynaa aynu iscafinno ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto innagana markaan miqaamkiisa gaadhno ilaahay inooga daba naxariisto waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadkii ka qaybgalay aaska guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in wax badan uu u qabtay gobolka banaadir isla markaana uu ahaa shaqsi dalka u yimid si ay dowladda u horumarto dowladda soomaaliya ayaa weli soo bandhigin nooca uu ahaa iyo weliba sidoo kale ciddii geysatay qaraxii dhowaan ka dhex dhacay xarunta gobolka banaadir waxaana shacabka soomaaliyeed ay sugayaan go-aanada ka soo baxa hay-adaha amniga soomaaliya cabdulaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho